Ujeedka safarkan ayaa ahaa kurgelida xaalad daabaareed ee deegaanada gobolka Togdheer. Xildhibaan Mubaarak Biddi iyo mas-uuliyiinta ururka Dera Foundation oo ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada, isla markaantaas 50 rigbiyood ka qodaya deegaanada Soomaaliland, ayaa kormeero kala duwan ku maray deegaanada Inaaf Madowe iyo Balacanale. Odayaashii waxgaradka ee mas-uuliyiintani la kulmeen ayaa uga warbixiyay xaalad daabaareed ee deegaanadooda iyo dhibaatooyin ay kala kulmeen deegaanada Riiga Galle. Waxaa ku yaalla magaalada tan 400 oo berkedood, 400 ee berkedood ma gelin inaad awood buuxda oo waliba degdega oo emergency oo wixii la kari karaba waxa la wixii la kari karaba sidii dadaal loo kari karo sidii biyo loogu sameyn lahaa deeqihii tii dawladda iyo kuwii hay'adaha iyo kuwii maxaa ku raahdaa baac mushtariga Soomaaliyeed ee la ururiyay la sheegayay waxa la wax ummadu ka hayso oo kasoo gaaray ilaa imanka ma hayno kuwii biyo galeen iyo tan biyo galeen waxa loo roonaa kuwii biyo galeen baa loo roonaa roonaan bar laga hadlo dalalada kasoo qaaday riga qacoodali waa filanayni kiigii cooda la waadkale booyahaygu way tagoo faaruqay ka soo noqdeen waa ku celinay iyagoo faaruqay ka soo noqdeen waa ku celinay iyagoo faaruqay bay ka soo noqdeen waxaan u sheegayaa oo aad jabarada Soomaaliland iyo cidda qosaysaba u sheegayaa maamul xumo awgeed baan nuu filayn arrintaa oo arrin ugu qabnaa maamul xumo guddoomiyaha degmadu ceelkan ma raali gelin 15 jeer baa la hadlay waa guddoomiyaha degmada waa mas-uuliyadda yar degmo isagaa noo haya nooma iman waxaan hore uma noolan lahaa hadda hawlana talaabada guddoomiyaha nooma qaran maaha waxaan idinka codsanayaa inanka iyo inanta noo yimiyow ilaa waxbaan isla ognahay abaarta way isla soomaalidu abaarta way isla ogtahay madaxdayada noo timiba madaxweynaha waxaan salaan idiin farayaa ilaa madaxweynaha ingiriiska war abaarta nagula dagaalama inanka iyo inanta farayaa ilaa xiliga idinku hadiidan riigga in laynoo qodo uu maalmo ku dhammaado moogoshihiin wixii ogolow gacanta taag riiggii ogol war waxaan codsanaynaa in biyonalala soo gaadho oo riiguna aanu shancasho nagaga badan annagaa wax ka qodayni xildhibaan Mubaarak Biddi iyo musharax Saleebaan Axmed Carab ayaa iyaguna xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay xil iska saarto cabashooyinkan ka soo yeedhiya dadka abaarta haleeshay. Dowladda qudheeduna dee dadaal badan muujisay, waddankuna waa ku baahsan yahay oo kolley waddanku waa badan yahay oo dee waddanka abaartu way badan tahay oo bari oo dhan bay saameyn ku yeelatay. Laakiin waxaan ognahay un kolley sidii la rabay inaanay waxba halkan uga eelbay rabaan dalka oo dhan inay ka qodaan. marka meelaha ugu muhiimsan ee ugu ee baahida biyo ay ka jirto ee dabeytana waan wada fadhiisanay saaka waan shirnay iyaga iyo aniga iyo barasaabka waxaan isla garanay in meelaha ay ceelasha looga taagi doono ay Balacanle ay lambar kow ka noqoto aadan iyo sool iyo shaleeta saddexdooda u mahadnaqayna runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa oo kuwa inaga ajiibayna soo raacay inay halka Balacanle maanta soo tahay hay-ad iyo hadday tahay dowladda iyo hadday tahay heer gobol iyo heer qaran iyo cid kastaba iyo hadii ti qurba joogaba waxaan leenahay Balacanale waxaa degan dadkii degana dad ka badan baa degan biyana ma yaallaan ilaah baa dee biya dad gaarsiiyey guddoomiyaha ururka Dera Foundation Aadan Axmed iyo shalleyta iyo sidoo kale sool ayaa iyaguna ballan qaaday inay deegaanadaasi ka qoday doonaan riig biyoodyo ay baahi weyn u qabeen dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaasi runtii doonaynaa aan ugu soconnaa emkaygu waxa weeye inaanu 50 ceel ka qodno jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan gaar ahaan deegaanadan aada iyo aada iyo aada iyo aada ay baahidu u taalo waxaanu annagu runtii idinka ballan qaadaynaa inaanu ceelka idinla qodayno annagu iminka waanu noqonaynaa insha allahu tacaala 2 week 3 week baanu idinka maqlaanaynaa markaanu idinku soo noqonno ceelkaas. And after hearing that people are suffering from dehydration, malnutrition and the loss of their livestock due to water, I simply couldn't close my eyes or my ears and stay in the UK. Markaan maqlay dhibaatada runtii badan ee ka taagan deegaanada Soomaaliland waliba bariga. Yes, I believe that water is a natural part of the earth. It's a natural part of life and it's here for us. We should all have. Jaamac Saleeban Cumar, warbaahinta SBC magaalada Burco.